السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كولانتي وراكسن أصحابي ملكستو أجوكتان كسور رواذا مركلة يوميت كميدا برنام شدان ديكو تلقلني ما تو سبدي تاريق دونا أي تاي لبيو تبان كبشة أكتوبر سنة كالباكون يافري لباتن برنامشكي نو وكي لبات وبرنامشكي قلب نمو وبرنامشكي نكسو قدمين نو معلومات كا تاني ينتهي نو كالمغنين وحي ورره يكسو كرلي عالم كا غارهان ريما بريق النحي qodobada barnaamijkan idinku waayo waxa kamid ah goorno xisbullah oo sheegtay inay weerar ku qaaday saldhigyo waaweyn oo marka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin hadaba sidoo kale barnaamijku waxa idinku waayaa muqaawamada Iraq oo soo qaaday weerar kale oo ay ku soo qaadeen Israa'iil gudoomiyaha baarlamaanka Iran oo diyaarad wata ayaa ka degay maanta magaalada Beirut ee caasimadda Lubnaan iyadoo Israa'iiliyiintu ay saas u eegayaan هذا هو جديد السفر كقدومية بارلمان كإيران محيطاي محوصة كقبان أيام ميشا إمي سمع المضبوط شوغي تفاصيل باني دي كغهي وعشو كري قيبات دبي برنامج كان دي كوغوشو قد بن دونا ورر عصب أو كسو كرلي قاب كاي دوني سو إسرائيل أو وحلقو أوغادي إني ورر كأفلي سو أي دوني سو إني كوغادو إيران ورر كاسي إوحي كلو ورر إسو كرلي انتان برنامج كوشرنو أيان دي لسعودسين دونا safari rimid waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada xawaaladan waa online internet balas وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوياهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسو عدسيني يقارهان مقالة لندن إن حارونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفاسيس كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa haweenka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Real Money Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Real Money Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhaway IBS Bangi Nagaat Organic Somalia waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba rugtu waxay heysataa aqoonsi caalami ah dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaat jumliya tafariikh xarunta dhexe ee Nagaat Organics waxay ku taalaa Muqdisho gaar ahaan Taleex Mall dhabarka dambe ee suuqa Xayaad ee Taleex xarunta labaad ee Muqdishana waa airport-ka Aden Cade meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaat sida website-yada shirkadda Amazon eBay ETC iyo Carrefour wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda mahadsanid ku nagay naftaada alaabta Nagaat Organics kulan wanaagsan asxaabay meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo maanta waa sabti qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa goorno warbixin ay soo saareen Xisbullah oo ay kaga hadlayaan hawlgalladii ay sameeyeen saakay ilaa hadheer wixii dhacay haddaba aanadii tusu Al Jazeera ayaa warbixin ka qortay sheekadaas waxayna leedahay Xisbullah sabtida maanta waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen warshad lagu sameeyo waxyaabaha qarxa oo ku taala magaalada Haifa dhinaca waqooyi ee Israa'iil waxay ku weerareen halkaas sawaariiq kala duwan waxaana la sheegayaa dhanka kale Israa'iil inay sii wado weerarada dhinaca cirka ay ku qaadayso iyaduna magaalooyin ku yaalla koonfurta Lubnaan haddaba Xisbullah bayaan rasmi ah oo ay goorno soo saareen waxay ku sheegeen in dagaalyahanadoodu ay duqeyeen saakay saldhigga la yiraahdo 7200 ee militariga Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Haifa waxaana la sheegay in halka ay bartilmaameedsadeen waxaana ku yaalay warshad iyadu markaa soo saarta walxaha qarxa ee marka loo isticmaalo hubka ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil haddaba waxay sheegeen inay halkaas sawaariiq kala duwan ku weerareen
هدبا بيان كان اي سو سارين حزب الله وحي سو كالي كوشيغين اني ويرر كو قادين لبا عيدان او كاترسان كوا اسرائيليين تا او اسكو ارورسان اي ديغان يهودو اي دقن تاي او مركا ليرادو كافر يول هالكاسو اي شيغين ان مركا اي ويرر علوس كو قادين او اي كو بيكسدين مركا وحي ليهين intaaso weerar sameeyney meesha ugu daran waa warshada mutafajjirad ka sameysa waxyaabaha qarxa warshad sameysa oo ku taala koonfurta Lubnaan in wax la weeraro in wax la duqeyo waxa soo dhan waa caadi dood ma ka qabaan Israa'iiliyiinta laakiin waxay leeyihiin hubki iyo gantaalihii aaway gantaalihi dawladdu lacagta badan ku bixisay ee dunyada aan ugu booteenayno lahayn gantaalaha koortaga xagee aadeen marka dadka qubarada waxa falanqeynaya waxa leeyeen gantaalahan lacagtooda way badan tahay halkii mar ay waxba iska celinaynaa dhahan lacag fura badan oo kumanaan malaayiin doolar ku baxaysa nimankan hal mar ay 100 gantaal soo ridaayaan 100 aan ka horgeynaa hadda tiraa 100 milyan waa ku deysay oo dollar ninkan wax laga yaabo waxa uu soo ridaa wax saas u badan qiimood inaan ahay marka nimankii marka qaabka ay wax u saga dhicin karaan gantaalihi ay ugu jawaa hortay karaan iyo wixii oo dhan ka wareeray markaas waxa dhacaysa konton hadii la soo rido 7 6 way xaroonayaan inta kale iyaguna gantaalihi ka hortagaa marka mushkiladda ugu weyn oo buuqa meesha ka taagan waxay tahay sababta ay ku dhici karto gantaalihii intaas laga hadlayay Israa'iil ah iska leh lahaa maxay isoo wax u tiri waayeen hadaba marka Hezbollah iyo Israa'iil halka waxaanu ka ogaaneynaa galabta saaka ilaa hadda inay duqeymo xun isweydaarsanayaan waa ka soconaynaa muqaawmadii Ciraaq ayaa markale iyaduna soo salaantay halkii ay joogeen Israa'iiliyiin horaayd kugu sheeg way isbedelayaan mar waxay imaanaysaa Iraq mar waxay imaanaysaa Houthi ay imaanaya mar waxaa tagaya Hezbollah mar Gaza nin walba markiisu aayadiisu qaadanaya marka hadda saacadii ugu dambeeyay waxa war soo saaray muqaawmada Iraq waxay leeyeen goob ay joogeen militariga Israa'iiliyiinta ayaynu beegsanay oo aan garacnay hadaba marka aan idin tuso warbixin wargeyska Ash-Sharqul Awsat uu goor dhow qoray wuxuu leeyahay muqaawamada islaamiga ciraaq waxay sheegeen maanta oo sabti ah inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen israa'iiliyiinta oo muhiim ah oo ku taalay buuraleyda golan oo ay siiriya xoogga uga haysato waxaana ay sheegeen in weerarka ay u isticmaaleen diyaaradaha droonka ah muqaawamada ciraaq bayaan rasmi ah oo ay goor dhow soo saareen waxay ku sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobtaasi oo ay garaaceen waana markii labaad ay leeyihiin oo aynu beegsanayno saldhigaas oo aanu markaa garaacayno hadaba waxay leeyihiin waxaynu weeraradan u sameynaynaa haddaynu nahay ciraaqiyiinta inaynu ugu hiilino walaalaheena Falastiin iyo Lubnaan oo markaa lagu hayo weeraro xasuuq ah oo dhibaato ah oo loo geysanayay muddooyinkan waaye nimankii marka ciraaqiyiinta iyaguna shaqadoodu waa wataan halkaasi marka waxay ka wadaan garaacis iyo saldhigyada ayay garaacaan iyagu laba meel inta badan garaacaan ciraaqiyiinta dhanka Suuriya buuraleyda Golan oo ay Israa'iil xoogga ku haysato saldhigyada Israa'iil halkaa ku leedahay way garaacaan magaalada Iilaadna way garaacaan marmarna waxay u soo dusaan dhankan kale Haifa iyo Tel Aviv iyo way soo aadaan marka tan iyaduna waxay muujinaysaa Israa'iil furumaha badan ee ku furan culayska haysta iyo mushkiladda laftirkeeda haysata meel walba marka mara laga soo aadaya waa la soo booqanayaa waayay qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadli doono wuxuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ayaa diyaarad inta qaatay saakay wuxuu ka degay Beirut hadda koorna waxaan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu inta baxay uu halkaa ka degay nimankii Iraaniyiinta marka dhowr arrimood loo sababeynaya sababta waxay diidan yihiin Israa'iil inay tiraahdo waa go'doominay Lubnaan cidaan anaga ahayn oo imaan karta male Iraan marka waxa ka dagaalamaysa waxay leedahay Lubnaan waa dowlad madax bannaan
ما قبسن كرتان حوذي إذا منا معمول كرتان عدي ربتا أتغيس عدي ربتا ناك الدغيس مركا ماشا سبركو حاجرة حوغا نوكي إسرائيليين توحي ربان إنه نوع من القؤذومين لبنان ننجليان إيران نوحي ديدنتا إن لبنان لقؤذوميو دانا بضانا كجرة ديارة بضانا تقا أو إيران علاقة دي مركا وحاقوي سحسب الله إيراني وحي ورنان وحي نغرى سوري قديد الصبر هادو حان أركاي ساكي يدمو إسرائيليين أيا قيب كميدا قدها سوريا هاول قلو كسمي ويقالين لنا علوكتي كوكالين من الحدودة أو مارتي أي كقدبين أي هاول سوقبتين مركا نبا كانوا مركا إيرانيتي إسرائيليين تا جيم كاسي إسلعي عرايان هادو مركا سوابتو أوتغي هالكا محيطاي محوكا قبرايا إمسامة المودو جوغيا قدوميا بارلمانك warbixin marka goor dhow laga qoray ayaa idin haya gudoomiyaha baarlamaanka Iran ayaa wuxuu wadaa warqad sida uu yiri lagu taageerayo shacabka Lubnaan iyo muqaawimadiisa hadaba gudoomiyaha baarlamaanka aqalka shuurada ee Iran Mohammed Baqir ayaa wuxuu sheegay intuu ku guda jiray booqasho hal maalin ah uu ku tagay caasimadda Lubnaan ee Beirut in marka uu wado fariin lugu taageerayo shacabka Lubnaan iyo Falastiin taas oo ka timid hoggaamiyaha dhinaca diinta ee Ayatollahiga Iran iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Iran waxa uu sheegay inay marka halka u tageen inay muujiyaan inaysan cidlo uga tagi doonin shacabka Lubnaan booqasho hal maalin ayaa la sheegay inuu ku joogayo halkaas kadibna wuxuu uga sii gudbi doonaa magaalada Geneva ee wadanka Switzerland isagoo halka geyn doona oo kaga hadli doona shirweynaha caalamiga ee madaxda baarlamaanka adduunka halka ay ku leeyihiin isagoo halka kaga hadli doona qadiyadaha shacabiga Falastiin iyo Lubnaan oo uu sheegay in marka halka uu geyn doono arimooda waata marka waa ujeedaan xaalku meesha maray marka nimankan Iraaniinta waxay diidan yihiin Israa'iil in loo daayo Lubnaan marba nin mas'uul ka degay diyaaradiisa inta qaatu taga hawshii soo qabsana hadda ninkan wuu tagay kadibna wuxuu sii aadaa Geneva marka saasay marka rabaan inay Israa'iilna waxay rabtaa tartiib tartiib inay maaratay Lubnaan u go'doomis marka sheekadu marka halkaas marka la iska hayaa haddaba waa isku soo laaban doonaa waxaanu u gudbaynaa qadar xayeysiisa sheeko cusub oo kasoo korortay habka iyo nidaamka Israa'iil ay doonayso inay jawaab u bixiso ay u weerarto Iran iyo Iran waxa ay sameysay saacadihii la soo dhaaf. Shirkadda Imara Luxury Homes waa shirkad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaan The View xaafadda Backlands Chitka 6 Avenue, City Park. Dismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo aasaasi ah. Waxana uu ka kooban yahay sida 2 qol, 3 qol, 4 qol iyo waliba qolkii shaqaalaha. Iyo 4 qol oo aan 2 dabaq oo isdul saaran. Waa nooc loo yaqaan duplex. Hadaba imika waxa socda barnaamijka shirkaddu ay u bixisay 90 days promotional kaas oo la magac baxay hoygu waa muhiim hanti yeelo waana qiimo dhimis 100% kontona kala xidhiir telefoonada waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh waxaa laga furay wadada 30ka X hotelkii Aamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy waxaa jooga macallimiin aqoontoodu sarreyso dibaddana lagaaga keenay cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay sidoo kale uu jaamacado dunida uga heli karo waxa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan sidoo kale fursadan waxa ayna ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso hadaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy
waxaa dhamaanba bulshada reer UK ee rag iyo dumar bal la socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaas baahida la rabo dabooli karaya laakiin arrinta la yaab kale ee wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan sana careers iyo qofka shaqeynaya hay'ad u dhaxeynaysa aanay jirin taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisa oo buuxda inuu qaadanayo la xiriir faahfaahin dheeraad ah si aad u heshid www.sanacareers kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo maanta waa maalinnimo sabti ah hadaba qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu maraynaa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa waxa aad loo hadalhayaa goorma ayay Israa'iil weerari doontaa Iran ma iska dhaaftay ma weeraraysaa ma aha warku horena waa idin kugu sheegay goorma weeraraysaa halkeese ka weeraraysaa weli doodaasu way taagantahay waataan barnaamijkan kii ka horreysaa ka idin kugu soo gudbiyey shirar aan loo kala kicin inay ka socdaan Tel Aviv iyo Iran intii daawatay way daawatay shirarkaasi iyo wixii ay labada dhinac ka wada socdaa labada dhinac oo barnaamijkaas aan kusoo saaray haddaba marka maxaa soo kordhay marka tan iyo intii barnaamijkaas haddaba mas-uuliyiin Mareykan ah ayaa waxay leeyihiin waxaa lasoo helay xog ku saabsan Iran ee Israa'iil qaabka ay rabto inay u weerarto Iran haddaba marka aan idin tuso telebishinka Al Arabiya ayaa wuxuu leeyahay waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay suuragal tahay inay weeraradeeda ku qaado goobaha tamarta laga dhaliyo meelaha shidaalka iyo korontada iyo sidoo kale goobaha nukliyeerka uu yaalo inkastoo Washington ay arrinta aad u mucaaradsan tahay oo ay diidan tahay haddaba wararka laga helay dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in la filayo in marka Israa'iil ay weerarada qaado oo ay suuragal tahay sidoo kale inay weerar ku qaado Israa'iil xarunta madaxtooyada Iran iyo hooyga uu degan yahay Ayatollahiga waddanka Iran Ali Khamenei oo marka ay weerari karaan waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta Mareykanku ay sheegayaan in laga yaabo in weerarka isaguna lagu daro xarunta ciidanka ilaalada kacaanka Iran ay ku leeyihiin magaalada Tehran kanaalka liraado 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa isaguna waxa uu sheegayaa in jawaabta ay noqon doonto mid aad u adag sidoo kale Iraaniyiintu waxay sheegeen iyaguna jawaabta ay ka bixin doonaan mar walba inay ku xiran tahay tallaabta ay qaado Israa'iil waaye weli bootadii ayaa socota cagajugleyntii ayaa socota miidiyihii la isku cabsiinayay ayaa socda hore waxaad kugu sheegay miidiya waa la isku cabsiyaa halkaasaan weerari doonaa halkaasaan kugu dhufan doonaa kana kugu samayn doonaa waxaas ayaa u sheegay adi haddaba weerar qaadaysid meesha weeraraysid waa sir laakiin tan kale maxay tahay waa cabsiis fiiri meeqa meelaa la weeraraa korontadii ayaa la weeraraa naftadii maaragtay shidaalkii ayaa la weeraraa nukliyeerkii ayaa la weeraraa madaxtooyadii ayaa la weeraraa guriga Ayatollahiga ayaa la weeraraa xarunta ciidanka ilaalada kacaanka la weeraraa wuxuu dhan waa la weeraraa adi xaggee difaacaya marka waa lagu wareerinaa waa lagu qasaa markaasaa 2-3 jeer meel ayay rabtaa inay weerarto 10 meel ay sheegaysaa miidiyaha lasoo marsiinaa meel la deynaa male xaggee marka adiga difaacyadaadi waxaaga khatartaa geenaysaa marka dagaalku miidiyaha waa nooc ka mid ah dagaalka qaybta ugu adag waaye waa lagu sii cabsiinaa waa lagu argagax gelinaa marka hadda waa la isfahmay Iraanna markay soo hadlaan iyaduna waxay leedahay meel mar walba waxa aad nagu samaysaan ayaynu laba jibaarinaa soo socda ha isdaahinina soo socda marka hadda warar badanaa socda oo leeyahay dowladihii khaliijka laftirkoodu Mareykanka iyo maaratay ay maaratay waxay leeyihiin arrinta Israa'iil iyo Iran dagaal weyn iyo san dhicin hadduu dhacana khatar weyn oo gobolka dhan gala adduunka dhan dhaqaalihiisa hoos u dhacay shidaalkii dhan baaba'ay meel hata hadaa shidaalka la weerarin ceelasha khaliijka la weerarin badihii dhan xarmaayay Bab al Mandab iyo Hormuz labada wado ee khaliijka iyo carabta u furan waa xarmaayaa khalaas meel shidaal uu ka baxay meel uu ganacsi uu ka baxay male marka sheekadu halkaas ay maray wixii warar soo kordhay barnaamijyada dambe ay kula socodsiin doonaa
كوحرنا هذا مركز برامشد إذا حقيق ذا كسولي سن إنه مرول بايد اللو ذاقنا معلوماتك يوررك هلك إكي مادين فضلا برامشد لا يقريه وشير قريه هذا نقل سوى فيسبوك ويوتوب هذا النوع سبتاني سبسكرايب سارو يوتيوب كفيسبوك أنا فولو قريسو سياد برامشد إنا مرول بأوهشو وادولا سعود إنتا عن مركز برامشد لما إذا كل مرة دي الله إدنو نود قليو.